tahay wadaadkii ninka buka oo muddada dheer dhulyaalka ahaa reeraha inta ku maqlay ku carraabay intii aanu aqaladii iyo halkii uu ninku ku xanuunsanaa soo gaarin ayuu soo dhex maray arigii reeraha oo meel aan xidhiyihiisii ka fogayn mayracanaya riyo iyo ido orgi iyo wanan sabeeno iyo ceesaamaba si wacan buu indhaha ula raacay wuxuu cabbaar ku dheegagay una bogay wan idaha ku jiray oo joogaa ah galaalaana bariduna intay ballaarkii ka badatay ay xaglaha ku dhowdahay isaga oo aan is ogeyn ayuu candhuuf ay hamuuni ka keentay jugsiye kuna taamay neefkaas inuu caawa hilba ka cuno reerkii markuu gaaray oo rag iyo dumar wixii joogay ay isnabdaadiyeen ayuu ka waraystay ninkii ka xanuunsanaa siduu ku dambeeyey waxay u sheegeen inuu shalay iyo maantaba ka soo daraayey waxayna ka codsadeen inuu u galo oo isagaa sheekhahe wixii lagula tacaali lahaa uu u sheego isna wuu yeelay oo ninkii ayuu u galay wax yar kadibna intuu ka soo baxay ayuu xigtadii sugaysay wuxuu ku yidhi waxaa u daawo ah wan galaalan oo isla caawadan laga fuud siiyo iyo quraan intaas iyo intaas ah oo berri lagu bilaabo saa dambana lagu dhammeeyo wadaadkii inta meel la fadhiisiyey oo caana loo keenay ayaa raggii nin ka mid ah arigii loo diray si wankii galaalaa ee wadaadku sheegay uu uga keeno show wananka galaalan ee ariga ku jiraa miduun ma ahee waa badan yihiin show kuwa waaweyn iyo kuwa aan baraar waxba dhaaminba waa leeyihiin wan yar oo galaalan oo aan ahayn kii wadaadku madaxa ku hayey ayuu ninkii la dirayna la soo orday waana gar oo inuu wan yahay iyo inuu galaalan yahay mooye da'diisa iyo shishlaantiisa midna isba carabka kuma dhufan wadaadkii oo halkii gugasha loo dhigay weli fadhiya ayaa wankii la horgeeyey si kii loo baahnaa inuu yahay looga hubiyo isna wuu gartay garabta midkii uu ariga ku soo dhex arkay inuusan ahayn talaa ku caddaatay tilmaamihii uu reerka u sheegay waa leeyahay oo wanku waa wankii wankuse wankii ma aha waxaa la yidhi wax kale oo uu yidhaahdo inta laga madoobeeyey ayaa waxaa afkiisa ka soo booday subxaana allah bal intuu la eg yahoo galaalan yahay oo noqotay mahmaah la xusuusto markii la arko wax la filaayey oo inta baaqsaday wax aan la filayni ka soo soka mareen